muqaalkan kooban waxaynu ku eegi doonaa daawadayaal dareenka musharaxii laga guuleystay ee Axmed Muumin Seed ka hor intii aan la gudagelin doorashada shirka golaha dhexe ee lagu kala dooranayay musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Wadani iyo ku-xigeenka jagadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin ayaa waxaa wax laga weydiiyay bal inta ay leegtahay kalsoonida uu ku qabo in loo doorto jagada musharaxnimo ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana uu yidhi isagoo werwer weyn ka muujinaya inuu ku guuleysan doono jagadaasi sidan: bismillaahi raxmaan raxiim, horta aad baan ugu faraxsanahay in maanta shirweynihii golaha dhexe noo furmo. Dee waxaa saacada noo hadhay runtii, xilligii doorashada saacada nooga hadhay. Boqolka boqol kulligi waxaan kalsooni badan ku qabaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee lixda gobol ee Soomaaliland ka imanayaaba. Waa taageerayaashaydii waa kuwii geed walbaan hoos seexan jiray ee ka wada qayb qaadanay dibudhiska xisbiga. Runtii guusha xisbiguna maanta waxay ku jirtaa insha allahu tacaala in aan iyo guddoomiyahaygu inaan kala hadhin, oo waayo waxa weeye aasaasayaashiiba labadiiduba nahay. Waxaana ka filayaa lixda gobol ee Soomaaliland inay cadaalad ku codayn doonaan, ka guddoomiyaha u codayaana way codan doonaan. Bal haddaba aynu iyana eegno jawigii xilligii doorashadii shirka golaha dhexe ee musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Wadani la gudagalay, waxaana guddidii siidhiga u haysay doorashadu ku dhawaaqeen in ciddii u codaynaysa musharax Maxamed Cali Cab gacanta taagaan, waxaana xubnihii golaha dhexe hal mar gacanta u wada taageen musharaxaasi. Taasina waxay Axmed Muumin Seed tustay in aan meesha wax coda u oolin, waxaana uu kabaha uga idladay inuu dibadda uga baxo shirweynaha xisbiga Wadani uga socday hoteel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Haddaba qaar ka mid a warbaahinta halkaasi ku sugnayd ayaa barxadda hoteelka musharaxan cadhooday mikrofoonka kula boobay, waxaana uu Axmed Muumin Seed ku dooday sidan: maxaa ka dhacay shirkaadiga soo baxay? Bismillaahi raxmaan raxiim, shirka waxaan uga soo baxay sidaad wada ogtiin anugu waxaanaha guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Wadani. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaasha xisbiga Wadani, waxaan ka mid ahaa labadii nin ee ugu horreeyay baan ahaa xisbigan aasaasan iyo ciro. Runtii maanta waxaan ku dadaalayay inaan doorasho xor oo xalaal galo, oo aan muddo badan usoo halgamaynay. Hoolkii markii aan galnay waxaa la yidhi musharax madaxweynaha loo codaynaya Cabdiraxmaan Ciro, dee guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Wadani baan ahaa. Anugu waxaan ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigan ahaa. Markuu Cabdiraxmaan marka guddoomiyaha dee cod gacanta loo taago, aniga waxaad guddoomiye ku-xigeenkii koowaad haddaan ahay in anigana gacanta la ii taago, dabeedna anigu codka dimuqraadiyadda halkaa ka sugayay. Dabeedna waxaa la iga horreysiyey ninkii la daba socday oo isagu aan xisbigeena ka mid ah aasaasan ahayn, oo guddoomiye hoosta ku haystay buu la soo baxay. Dabeedna aan saasan shirka kaga soo baxay. Cadaalad darradii aan ka baqaynay ee intaasoo muddadii aan xisbiga ku soo jiray lahaa cadaalad darraa ka socota in Cabdiraxmaan difaacayay, halkaasay maanta ka dhacday. Cadaalad darrid ugu weyn baa xisbiga ka dhacday. Waxaan ugu sheegay taageerayaashaydii oo 181 kaararkii baa loo diiday, dabadday taagan yihiin. Sidaa darteed waxa halka ka soo baxay waa wax kheyro sharci ah, waa cadaalad darro, waa cirana wuxuu ku tallaabsay cadaalad darridii Soomaaliland ugu weyneyd. 5 sanaan xisbigan ku soo halgamayay, 5 sanaan mucaarad ahaa, 5 sanaan mucaaradka aan dhiiggayga u shubay. Maanta waxaa laygu bedelay nin aanan taageero iyo cod gobolka awooda ka soo hoynin. Waxaana ballan qaadayaa waa inoo booramayo Wadani.